kama daciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay saddex eedaysanayaal oo ka tirsanaa xarakada al-shabaab kuwaasi oo ka dambeeyey weerarkii ka dhacay naase hablood laba ee magaalada caasimadda ee muqdisho 28 Oktoobar sanadkii 2017 kaasi oo khasaare baan dhaliyey. Taariikhdu markay ahayd 28 bishii shanaad 2018 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haystay eedaysanayaal kow farxaan maxamed samatar ina safiye maxamed ku dhashay galgaduud labo cabdinaasir dhaqane xasan ina xabiibo maxamuud ku dhashay gado saddex abshira maxamed xaaji buule ina xabiibo maxamed ku dhashay saakow kuwaasi oo xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ay ku soo eedeeyeen dembiyada lagu soo eedeeyey. taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2018 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii naase hablood laba. taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017 maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha 7aad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii shanaad 2018 waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal farxaan maxamed samantar 21 jir ah ina safiye maxamed ku dhashay galguduud cabdinaasir dhaqane xasan 19 jir ah ina xabiibo maxamuud ku dhashay gedo abshir maxamed xaaji buule 21 jir ah ina xabiibo maxamed ku dhashay saakow kuwaas oo xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka qaran dumis iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday hotel naase hablood laba. taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017 weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii naase hablood laba. taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017 maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 7aad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida wa billaahi towfiiq cabdirabi siidacali shardi star tv magaalada caasimadda ah ee muqdisho.